بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال يمرويين دعالده أدونك ميل والبو أكا جوكتان دقال بالو ديار قروبي دولانا لسكو قاضي سروحان إذي كسينينا سياسة سيدة إسر ربتاي ساعدي يقدم بي عاوة شركي كسو إدلاضي قريقة شيخ شريف شيخ أحمد مسؤولين تبريتو للشركة كقيب قلي دونا يقدون كبارلمان كأفرين أدري بارلمان كصوماليا أو خميستي اللي ربعين يكلمان وبريتو لكلماي شاكدو ما كوكس كسينا يا حسن شيخ محمود سيدو يسوق قدي سياسة سيدو يسوق قدي سيئة دقال لذا لشكو قاداي عوالا الشر ايا كان عايي قريقة شيخ شريف شيخ أحمد شركاسي انت اوصن بعين حسن شيخ محمود وحو التليفون أدري مدعويني هرا صوماليا شيخ شريف شيخ أحمد تليفونك انتو سان قدرين حسن اي اذن مدوبي او دقال كودي فوقادي حسن وحو اقادي ان قدونك بارلمانك صوماليا خميستي ماشي لغا شري لها بارلمانك او مدحوينها او عطصدي ان خميستي ديب ان لورديقو انو فرين دك دقا قدري بارلمانك قدونك بارلمانك انا قوان او قاتي اساقي بارلمانكيس قوانك مركا اذن مدوبي او قاتي محيطاي أدن مدوبي قوانك وقاتا وحاوية حسن شيخ محمود وحي أوسو كركريي أو دن شركي قولها وضا تشيك قران لوغو ييري لابا حسبي إن لسمايو دستور كالجبيو أو بارلمانك ومرسيو سيدو كالي إن مدحويني إن مدحويني كحيجين لسمايو لو كالمقا عابو نين هويا إن إساقا سيدو كالي معنيه إيضا لوغو قنبانا يدور شقو في عط تي او ديدنا أو بنتلان وي او بربريسا ويري وحي حسن أوتي هذا المدوب إنه الله له ربا الجندياشي قولها وسيرة إسلا حساب تنكي لصوقر قري أيان دوي وبوقي بارلمانك وكبع عينا هذا المدوب وحي أردن أيو كلابتي بريتو لنا بارلمانك صوماليا وحو دك دك فرينتا وقدري هذا المدوب إنه يرادو أنه مؤقلين ماركيسي أرينتا وسيرادة قابك الله حساب تميو أنك عشقادين ايتهاي قولها وضا تشيك قرانا وحي سوق قوين كمجرنا حتى قفي عدي ده كدر هدي الله ربو هذا المدوب السيدة سوق قوان صدي بريتو لي مركة مركة ليسوي مادو قوله وسيرادة هدى الله مقعابين والا دارين ربا بلاس معنيه بارلمان وحو كده ربا سيدة قرشيس ويهي حسن وقادي انو يرادو waxa kama jiraan waay dastuur jabinta hadii macnay dastuurka la furaayo shaqadaas anaga iska leh awoodi baarlamaanka in la qabsado ma ahan markuu sida ogaaday aadan inuu sida dhigi doono oo dagaalka xasan iyo aadan uu fogaaday hadana qoliyahan mucaaradkaana uu og yahay in markayse iyaguna ay ka soo horka jeedaan ajendayaasha xasan sheekh maxamuud meesha inuu ku ceeboobayo britoli شركة مركو دعو كدب ستاسي معنيه وجهك لو أقول سمايو شيخ شريف والتليفون أدري محيري مركا شيخ شريف حكيري حسنا وعي حولي هاي بريتو لمركا أت كولانتان يا لها ورمرتيات كسو سارة أنه شركة قولها وضا تشيك قران قو آمدي أي سو سارين وان ديدني لها حسن هو إسقدي ما ركتا وجه مالي وجه دادا مركا وكلي محيطا لابا وجه دو كلي وكو شيك دونا شيخ شريف وحكو يري بريتو لي مركا شركة آقشان قولا وضا تشيك اكتران قوان كي غارين ما اقلين دها ورقد دين سيداس كو سوقرا شير جرائد سيداس كشيك معني بريتو لي عرينتا سيكاد دوضا doodana adinkoo is og si macne aad u gashaan isla cawada shira sida isku ogaada adinkoo wax isku og maalinta bari ah shirka gala wax diyaarsan oo caawaba aad qorteen ummada la wadaaga marka iyo media xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sidaas uu sheegay telefoon sheekh shariif wuu ogolaaday sheekh shariif iyo awal waxaan way diidanayeen soomaan okay awada marka sheekh shariif iyo tiimkiisa way shireen britoli shirka dhici doona
waxa ay gorfeyn doonaan in ay isku ogaadaan waan diidnay hadaba yaani birshir ma jiray ka dhigan tahay waxa caawa lagu aamiyay oo la gorfeeyay waa la fariisanaaya meesha wax isku ogyahay bari isaa dambu socon doona ugu dambeyn waxay dhidi doonaan golaha wada tashiga qaran waxa ay soo saareen ma ogolin faa'iidada ugu jirta marka maxay tahay xasan sheekh maxmuud faa'iidada ugu jirta waxa weeye aadan madoobe oo ma arkaysay wixii si laali raba baarlamaanku awood badan ilaahay baa awood leh iyo nimankan oo diidan laba siyaasadood laba siyaasad macnaha tan baarlamaanka iyo tan mucaaradka oo isla jirta yaysan ma arkaysay adiga dharbaaxa kugu dhufanin khiyaano qaran buu galaynayaan lagu dhihin badbaad adiga wejigaaga dadbo sidaasuu sameeyey lay macnihii muuqaallo horena waxaan kugu sheegay nimankan mucaaradka waxay wataan yaa in la ogolaado ayuunbaa iyo baarlamaanka ayuunbaa macnihii lagu heshiin karaa laakiin xasan tiisi inay marto laguma heshiin karaan kuu sheegaya marka cawada in ma arkaysa xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif ay wada hadleen waxaad ku ogaan kartaa nimankii isdagaashanaa markii cawada ay shireen oy ma arkaysa wax isla gaareen sheekh shariif sheekh axmed iyo tiimkiisi warqad bay soo saareen waxaan u malaynayaa media inaad ka arki kartaan oy u mahadnaqayaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud jaa marka shaxda waa laysla ogyahay hadda mahadcelin baa la siiyey haddaan lays afgaran looma mahadnaqeen xasan sheekh maxamuud qodobka labaad xasan sheekh maxamuud siyaasaddan isgadiska uu qaatay baan haddana kuu sheegaya danta uu kaleeyahay marka uu leeyahay sheekh shariif iyo tiimkan idinku waan diidnay dhaha sidaasi warmurtiyeed ku soo saara markuu leeyahay xasan sheekh maxamuud wuxuu rabaa dagaal toosa inuu la galo maamul goboleedyada weliba macnihii puntland way fog tahay qoorqoor iyo abdicasiis lafta gareen ayuu dagaal qaas u rabaa inuu la galo sidee buu ula galayaa golaha wada tashiga qaran go-aamadii lasoo qaaday waxaa ku jirtay marka laga reebo ra-iisul wasaaraha in la laalo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soomaaliya loo sameeyo dastuurka sidaa lagu jebiyo waxaasoo dhan marka laga yimaado maamul goboleedyada min sanad dheeriyaa loogu daray oo xasan uu yidhi macnihii qaabta wuu saxeexay oo macnihii waariko waa u saxeexay soo ma sanadkaasi dheeriga ah wixii golaha wada tashiga qaran ka soo baxay ma ogolin baarlamaanka markuu yidhaahdo sheekh shariif iyo tiimkan mucaaradkana ay dhahaan waxay ka dhigan tahay marka xasan sheekh maxamuud in uu isu diyaarinaayo dagaal toosa inuu la galo marka maamul goboleedyada lafta gareen siiba iyo qoorqoor oo wuxuu dhihi rabaa saaxiib bayaal sanadkii lagu daray wax kama jiraan waayo doorasho qabta sanadkan dabayaaqadiis bishii toddobaada lagu jira maahano ha afar bilood gudahooda isu diyaariya doorasho maxay dhihi doonaan marka maamul goboleedyada iyaguna qoorqoor iyo abdicasiis lafta gareen adaa lagu dhahaa adiga ayaa lagu dhahaa kuma naqaano dagaal ma dhacay mise ma dhicin xasan sheekh maxamuud marka wuxuu doonayaa siyaasaddiisi dhankan maadaama ay kusoo fashilantay hadda baarlamankiina inuu sidaasi kaga sidbado uu kaga baxsado qolyahan mucaaradka ahna dee way isku jirjiraan iyaga nafsadooda kuwaa la macnihii colaad kula jira qoorqoor oo farmaaja laga urinaya kuwaa colaad kula jira abdicasiis lafta gareen oo farmaaja laga urinaya marka in meesha daaqadda lagala baxo oo uu kaashado ma arkaysa macnihii culayskan saaran mucaaradka nafsadiisii qaarkoodna hunguri uu kaga jiro kuraasta maamul goboleedyada sida shariif xasan sheekh aadan oo kale oo kuwa meelaha kasoo qaylinaya macnihii mas-uulka ah sida ma arkaysa macnihii fiqi iyo mahad salaad iyo kuwan oo iyaguna qoorqoor raba inay meesha ka saaraan guudlaha mar walba kuwaan ula jiraa meeshaasi markay taagan tahay marka dagaalka wuxuu noqonayaa hadda dagaalkii aadan madoobe iyo xasan sheekh maxamuud wuu taagan yahay laakiin xasan wuxuu rabaa dagaalkaasi inuu ayar u gembiyo aadanna wixii oo dhan wuu ka noqday maahano baarlamanka awooddiisaan wadanaa buu dhihi doonaa toos marka wuxuu dagaal ula geli doonaa maamul goboleedyada xasan isagii maamul goboleedyadii marka ma dheera marka xilligii
markaysa ama xabad la isku ridi laha dawladda federaalkaan ahay intuu yiraado ciidamadan markaysa 20ka kun ah oo haddana markaysa 40ka kun la rabo in la gaarsiyo in lagu weeraro lafta garan iyo tiimkan la yiraado dalka shabaab ah haysta daba shabaab lagu kiciyay shabaabkan ka saareyna shabaabkan la dagaalnama diideysa shabaabna looma socdo shabaabka iyo xasan sheekh iyaga isla shaqeeyay damujidid aan ku qabsanno waay oo macni qof kale anaga aan wadan aan saarno dagaalka noocaas uu bilaaban doona dhanka maamul goboleedyadana waqtiga ay dhii doonaan xiriirku waan u jarnay dawladda federaalka ma noo soo degi karto nooma iman karto isma daaqulno iyadana ma dheera iyadoo shabaabna la isku cadaadin doono qodobkaas isaga ah si fiican oo nadiifa siyaasadda meesha ay marayso dadka siyaasadda macni u dhundoloola waxaan rajaynayaa xiiseeya rag iyo dumar saqiir iyo kabiirba inaad aada u fahamteen geesta kale marka dagaalka xasan sheekh maxamuud maamul goboleedyada uu ku qaadayo kulli kuma qaadayo haddana axmed madoobena inuu ka qalleeyo lafta gareen iyo qoorqoorna uu weeraruu rabaa maadaama axmed madoobe awal uu isagu meeshu geeyey heshiis uu la galay nimanka reer cabdullena loo bixiyey mooga hiraab oo haddaba dhaanta laga soo saaray taasaana kaliftay marka nimanka mareexaankaa shirkan lagu casuumay sababtay u gooyeen marka shirkan maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne hore soomaaliya saacid shirdoon iyo cabdiweli sheekh axmed saddexdaasi nin waa saddex nin oo mareexaan ah way gooyeen maxay u gooyeen waxay u gooyeen xasan sheekh maxamuud in uu waqtiga u dheereeyo axmed madoobe ayuu doonayaa way fahmeen kuwaana uu la dagaalo marka shir natiijadiisii aan ognahay kuma la go-ayna waay marka ciyaarta meeshaasay joogtaa natiijada beritoole shirka baarlamaanka dhici doonana waa kuu sheegay haddii ilaahay uu yidhaahdo natiijada shirka maamul macnihii mucaaradka sheekh shariif iyo ay geli doonaan iyo hadda xasan sheekh maxamuud iyo iyaga inay is-ogyihin caawa ay tashadeenna waad og tahay dagaalka inuu u wareegtay lafta gareen qoorqoor dhinaca iyo deni ku dar iyo ma arkaysa xasan sheekh maxamuud qiiq dardaarankeen waxa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheeryahay xamuulkana iska yaray kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftan laysu dhiibaya laysma siini muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xaawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa